تبركنا وكساب سنة حرية القولك بالغبك السحافك إيا نبتقليدك قد وجيتك سنة ديرادة لغساري وذا شقينتا إياز فاهمك إذا مدى بوليسك إيا ورياشا إيا مانتا اللوصو حري وريال إيا سراكيل إيا دان أوككر يمد قبلات الدلكا بوليسك الصوماليا إيا سوقة من قابية تبركن أو أي كقيب قلين شاني لباتن سركال أوككر السعودية إذا مدى بوليسك حوق الدلكا أسلوبتا حياة السعودالك يجين سيداها وزارة أمنيقة iyo wariyal gaar ah iyo 15 saxafi kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho saddex maalin oo uu socday maalinta koobaad saraakiisha oo kaliya ayaa qaatay toobarkan halka labada maalin oo ay ku jirtay maanta oo la soo xireyna ay wada qaateen wariyasha iyo saraakiisha intii toobarku uu socday waxa la isdhaafsaday doodo la xiriira mowduuca toobarka mas'uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliya oo ka mid ah taliyaha ku xigeenka ciidanka booliska ayaana ka qayb galay munaasabada xiritaanka ugu horeyn afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe ayaa faahfaahiyay tababarkan iyo nuxurka laga lahaa tababarkani wuxuu ahaa oo isku saabsanaa ama daarana xurriyadul qowl ilaalinta xurriyadul qowlka badqabka saxafiga iyo nabadgelyada guud maxaa yeelay in xurriyadul qowlka la ilaaliyo badqabka saxafigana la ilaaliyo waa wax aad muhiim u ah sida loo ilaaliyo nabadgelyada guud maxaa yeelay badqabka saxafigu hadaan saxafiga badqabkiisa la ilaalinin oo aan la ilaalin nabadgelyada guud waxa iimaan karta in maxay ahayd sawirka dalka uu suurad xumaado oo saxafiga aan xuquuqdiisa la ilaalin marka saxafiga xuquuqdiisa lagu ilaaliyay tababarkan trainingkaas intaas uu ahaa waxaa jiray xubno saxafada kamid ahaa oo tababarka soo qayb galay uu ku hadlay saxafiyiinta kale ayaa aad looga dooday intii tababarku uu socday waxaa laga dooday waxyaabaha caqabadaha ay saxafiyiintu ay ka tabtaan ciidamada sidoo kale ciidamadu waxyaabaha caqabadaha ah ay ciidamadu ka tawdaan maxay ahayd saxafiyiinta ayagana iyadana sidoo kale to looga dooday ujeedadu waxay ahayd in la isla arko hadii ay ku samoogol yahay dhibaatooyinka ciidamada ay ka tabanayaan saxafiyiinta iyo ku saxafiyiinta ciidamada ka tabayaan farxiye maxamed yuusuf oo ku hadlaysay afka warbaahintii ka qayb gashay tababarka afayeenka wasaaradda amniga cabdi kaamil iyo sidoo kale afayeenka ciidanka asluubta soomaaliya cabdi qani ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay tababarka waxa ayna ka sheekeeyeen faa'iidada ay ka heleen tababarkan marka aadan ugu faraxsanahay horto in waxyaabo fara badan oo naga maqnaa aan halkan ka kororsano isdhexgalka bulshada ama warbaahinta iyo sidoo kaleeto hay-adaha ammaanka horto waa wax aad u muhiim ah marka dhanka kaleetana laga hadlayo oo meel qarax uu ka dhaco kaleeto anagoona ogeyn in meesha qarax kaleeto uu ka dhacayo kaleeto aan intu soo orodno kii koowaad ba anagoo duubeyno kan labaadna laga yaabo inaan dhib baalka unagu soo gaaro sida hadda saaxiibo keenaan ee hore ugu geeriyoodeen ilaahay ha u naxristaa leenahay tababarkaasuu ka jawaabayay xurriyatul qowlka saxaafadda iyo security forceska ama ciidamada qaabka wada dhaqmi lahaayeen waxa ugu weyna meeshan laga fahmay waxay ahayd inuu u dhexeeyo isfaham la'aan oo qof kasta uu dadka kaleeto usan fahamsanayn waxaana jeclaan lahayn taliya inay kulamadan oo kaleeto ay marar badan la qabto oo aysan ku filayn taliya waxaan halkan ku qaadanay kobcinta iyo xiriirka saxaafadda iyo u dhexeeya iyo hay-adaha sharciga sida buluuska iyo ciidamada qalabka sida arrintaas aad iyo aad baa looga faa'iiday waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay ugu dambeyn tiri ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliya kaniif oo ka hadlay madasha ayaa soo xiray tababarka waxaa halkan ku qaadateen tababar si haddii loo fiiriyo gaabal laakiin si haddii loo fiiriyo markaan hadalkiina arkay macluumaad weyn xambaarsan oo wax ka fahanteen saxaafadda la shaqeyno wixii ay xaq u leeyihiin inaan ilaalino saxaafaddana waxaa laga rabaa ayagana intoo kalaa saaran wixii xaq loogu leeyahay ciidamadu xaq ugu leeyihiin iyo waddanka dhan wuxuu xaq kugu leeyahay isfahankaasoo kaleeto